سن تي في إشه وررك سوغن دالسن تي في إشه وررك سوغن كدورو حرمدا بالله أنليميتد كادي قدميس حوار سري إيو قيمة جبان كشو بشان يتوبان دولار أو كليا أو هيل أنليميتد داتا إنترنت iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shubay ee dahab koor nambarka xidig hal ibr hal afar gees bismillaahir rahmaanir rahiim habeen wanaagsan halkan waa television ka dalsan kuna soo dhawaada qodobada wararka kuwada ugu door korona waxa kamida wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa daafuray kulanka wada tashiga naqshadeynta iyo dib u eegista hanaanka qaran ee dawladaha hoose gudoomiyaha gobolka Banaadir aan duqa magaalada Muqdisho ayaa xubnaha baarlamaanka federaalka ugu baaqay dhamaystirka dastuurka dalka oo xuquuq matalada ay ugu maqantahay shacabiga ku dhaqan caasimada Muqdisho wasiirada iyo xildhibaanada dawladda federaalka Soomaaliya ku matala gobolka Oodol ayaa xarunta tiyaatarka qaranka ku dhigayso soo bax looga soo horjeeda damaca Ethiopia qodobadaas iyo qodob kale u diyaar garoob warkaasi oo faahfaahsan anigoo la kayaan idin waramay insha Allah shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmada ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah. Warkii Ofitsan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa daafuray markaasi wada tashiga naqshadeynta iyo dib u eegista hanaanka qaran ee dawladda hoose wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya wasiir Ahmed Macalin Fiqi ayaa ka daafuray gudaha magaalada Muqdisho kulankan wada tashiga taasi oo ahamiyadiisu ay tahay naqshadeynta iyo markaasi dib u eegista hanaanka qaran ee dawladda hoose maxaa ma gaarnay yoolka hanaanka qaran ee wadajir oo ahaa dhisidda golayaal iyo maamulo deegaan oo loo dhan yahay shaqeynaya isla markaana joogto ah taasoo lahaanshaheedu iyo maamulkeeduba leeyihiin muwaadiniinta deegaanadaas degan su-aasha labaad maxaa shaqeeyey maxaan shaqeyn iyo sababtay u shaqeyn waaye maxaa maqan oo loo baahan yahay in lagu daro maadaama lix sano ay ka soo wareegtay dalkuna uusan joogin lix sano ka hor meeshii uu joogay mudanayaalii marwooyin haddaba ujeeddada kulankan waa dadaal wadareed ku salaysan sidii laysugu keeni lahaa aragtiyo waayo aragnimo xogo iyo khibrado kala duwan si loo helo hal abuur iyo xal waara oo waxtar leh dadaal wadareedkeennuna waa dib u jalleecidda hanaanka qaran ee wadajir wuxuuna udubdhexaad u yahay fududeynta dowlad iyo bulsho dhiska dalka gaar ahaan abuuritaanka hanaanka golayaasha deegaanka sidaa darteed labadan maalmood waxaan si wada jira u qiimeyn doonaa guulihii horumarkii caqabadihii casharadii sax iyo qalad laga bartay hirgelinta wadajir ee lixdii sano ee lasoo dhaafay waxaa ka soo baxa kulankan waxay qaabayn doonaan jihada iyo siyaasadda lagu hagi doono hanaanka wadajir taasoo ku wajahan xal u helidda iyo wax ka qabashada baahiyada kale heerka bulshada isla markaana waxay wax ka dari doonaan geedi socodka iyo horumarka horumarinta guud ee heer qaran waxaan ku kalsoonahay inaad waxbiirintiinnu dooda wada tashiga inay noo horseedi doonto hanaan ku salaysan tala wadaag istaraatiijiyad lagu dhisay xog saxan iyo wada tashi loo dhan yahay mudanayaali marwooyin ugu dambeyntii waxaan ku kalsoonahay in xogta ka soo baxda kulankan oo dhammaystiran loona dhan yahay waxay salka u dhigi doontaa dhammaystirka hanaanka laguna umkin doonaa golayaasha dowladaha hoose ee ku abuurmay dadaalle iyo aragti la wada leeyahay loona dhan yahay waxaan ku kalsoonahay inaan wax ku biirinta dooda wada tashiga inay noo horseedi doonto hanaan ku salaysan istaraatiijiyad lagu dhisay xog saxan iyo wada tashi ku abuurmay dadaalle iyo aragtiyo la wada leeyahay waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo dhammaan agaasimayaasha guud iyo guddoomiyaasha degmooyinka la xusay oo saddexda ah oo runtii muhiima caasimada saddexaad oo dalka ayay kismaayi ahaan jirtay welina tahay
وويناتي سيدو كلا جوهري براوي ومقالوين ووينة إيو خيار تكردوني هل كان فريدة رنتي كلا كان أهمية دا سليه هاي دل كنا ماملكي سميشو كأنكمو سوماليا كربا لغسو أنكي دولة دي دحالة رياضية مركو احنا قبر برين كدبنا دولة قبل ديال لكياني عدنا هوس بالو دا ديقا وحينا هيد ماشي هيدين لغا بلابنا وحيدين الهوس كبلونو مركا سيداسان كروو سعونينا لكن مروو البابا دولة دا هوسي وماشا دولة نمدو كأنكنتو gudoomiye gobolka banaadiraana duqa magaalada muqdisho ayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya ugu baaqay in la dhameystiro dastuurka isla markaana la helo matalada ka maqan caasimada wariyaha Cabdixiid Cabdullaahi Daahir ayaa warkan ino faafaynaya gudoomiyaha gobolka banaadiraana duqa magaalada muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale ayaa kulan kula qaatay xarunta filaha Hargeysa ee magaalada muqdisho gudiga amniga iyo arimaha gudaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya دوقة مقدشو ايا وغورين قدiga واربحن دميسترين كسي حالد مقالد مقدشو ايا هولاها الشاقو اي مامولك قبل كبنادر وحاقو ناسيدو كلا دوقة مقدشو كلاها اللي قدiga اريمها قدها بارلبانك فدرالك اي سوماليا قرشها دميستير كدسور كدالك اي حقوق دا متلاد اي اقام مقانت هاي شعبك كودا قان عاسمد مقدشو انت اكدب سؤالي اللي ويدي اي اجنده شركة أنت با سوافئه يا نوجا وهذا لي سؤالين الجوابي كوها بوناي إن سيني أيان رجينا يا سيدو كذا واجي قدومي أمني كنا وكم عثني هاي ماركتي أولها أتاعن دولة نمذا هي دبوريس كدولة نمذا هي هورو مركز دولة نمذا ولما استرك تستور كسيدا صحراء سمعنا بحيث هذا سعنك رجلا هاي سينت أوجا تاعن هاي مكعب علينا ليه waxaan leenahay marka ee baarlamaanku hadaba uu ku dhiiraday tilaab ayuuna qaaday tilaabta uu qaadayna waxaan rajaynaynaa mid Soomaaliyo idil uga mahad celiso ama horumar u horseedo inay naqataan rajaynaynaa baarlamaanka soo ka dhawaajinaya gudoomiyaha amniga waa baarlamaan Soomaaliyeed Soomaaliyeena kuma kala magna horumarka Soomaaliya 24 sano 2004 ilaa hadda 20 sano in baarlamaanka uu dastuurka u laalaando oo wili oo ku meel gaar aan ku sii nool ku sii jirno suuragal inaba maaha marka waxaan la yaabanahay murashax maguuleysta ah oo aan la qoon goor uu guuleysanayo inuu sayntu uga dhaganaado oo yiraahdo maya tasuurka yaan la diyaarinin yaan tasuurka laga hadlin inuu yiraahdo asigana uu rabo goorta uu guuleysto oo ku hadlo ama qodobooyinka uu jeedinayo ay ka mid noqdaan markastaba inuu tasuurka dhameystirayo war goorma tasuurka la dhameystiraa hadii aad dar haatiray oo aad shala tiray oo aad maanta tiray oo aadna biri aad leedahay goormuu dhameystirmaya marka kolbi cudun baa dhameystir lahaaday xilligaasi cidii ilaahay maarato uu ku aadiyo ayaana waajib ka saaran yahay baarlamaankana waxaan leenahay runtii shacabka Soomaaliyeed waxay doorteen min gees ilaa gees baarlamaankay soo doorteen baarlamaanka Soomaaliyeed waxa mas'uuliyad ka saaran tahay sida ay hadda ugu guuleysteen sharciyad badan inay meel marsiyaan oo maanta cunaqabteen tuubka naga la qaada sababtay oo cunaqabteen maxay deen caafiti sababtay oo inaan nala aqoonsado horu socona sababtay ayaan waxa ka dhiman dhameystirka dastuurka ka dhiman dastuurka marka dhameystirkiisu shacabka Soomaaliyeed waa idin dabran yahay aan leena baarlamaanka marka dabarka naga fura wasiiraha xilibaana dawladda federaalka Soomaaliya kuma tala gobolka awdal ayaa maanta waxay soo baxay ku dhigeen xarunta tiyaatarka qaranka ka oo iga soo horjeedaan damaca dawladda Ethiopia فافاينتا وركن مريان لادنه ايا انو فافاينيسا بسم الله صلى الله عليه صلى الله عليه يا هي هدا هدا واكرا ابايبا هل كان اوه تياتر كقرن كسوماليات وحا كدعي كعدون كشعب كرير اوضل ee markaasii difaaca badda shacabka reer awdal oo isugu jira siyaasiyiin xilibanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wasiirro hore wasiirada hadda xilka haya oo kamid yahay wasiirka amniga wasiir xaga wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda marti sharaf masuuliyiin odayaasha dhaqanka haweenka bahda fanka iyo bulshada qaybaha kala duwan ayaa isugu yimid si markaas ay u muujiyaan shucuurtooda ku aadan inay aad ugu xun yihiin
بدا مركاسي مصبيح وصحيحي إتوبيا رير أوضل أو آه دادك سيدة قاركا للكوضة إيا بدو ضبا ومصبيح وصحيحي إتوبيا و هل كان كهاللي أيا شيقة إني الدفاعيان إسلامر كان أتاقيهين خضيادة بدو ضبا تاكا كميدة للك الصوماليات أما للك رير أوضلنا وسان قادن كرين إتوبيا عود ناري عود قابل وحان وشيقينا دادك نان وشيقينا دمان أدون كان وشيقينا إنا نوكينو آلو إيبهين بدينونا إيبهين إنا بيحينا نول آلو لحين آلو بيحين كرين مانا بيحين كرو نيكا أبي حقوق آلبو ويهي لغا صوب بلاغو تاريخ دي أحمد قري كون شنب قول إيه لغاتن إيه تضبا وسيلا عكتا إذا كودا شيء وقيا هاي وحي صوكا لماري إنو وها نيكا باري سيدا هيلو كاقايرين كاللوحولو عبسي درتين إيه تبكي شدا كروايين marka maanta inaannu difaacna badeena diyaar mootiin dhalinyarta gobolka awda balaad layaa waxa weey nafteena hadaanan u hurisidee oo yeesheen nafteeda naftooda ugu hore hadaanu inagu nafteena u huri weyno way naga dambeynaan lool ku loolaan maayaan wax ku loolaanayaan isticmaar iyo gumaysi ka ku loolaanayaan waxaan leeyahay dawladda federaalka halka iska taagtay iyo madaxweynaha federaalka dhammaantood waan uga mahadcelinayna waxaan cod dheer ku leenahay maya maya marnaba suuragal ma noqon karto heshiis ku sheegu waxaanan u huraynaa naftayada maalkayaga sidii aan u joojin lahayn una difaacin lahayn dhulkeenna iyo midnimadiisa haddaan nahay siyaasiyiinta aaminsan midnimada soomaaliyeed ee ka mid ah dowladda dhexe ee soomaaliya waxaan mar kasta ka shaqaynaynay in aan wax loo dhimin nabadda midnimada soomaaliland waxaan dawladda aan ka midka nahay markasta ku dhiirigelinaynay in wada hadal lagu dhameeyo mushkiladda Soomaali iyo Soomaaliland dhex taala oo aan marna la faragelin arrimaheeda gudaha bal taasi beddelkeedii waxaan kala kulannay maamulka Soomaaliland inay nagu cadaadiyaan fikradda aan aaminsanahay ee midnimada Soomaaliya reawdal sida maanta halka ka muuqata waxay muujiyeen cududdooda iyo waxay muujiyeen ka go'naanshaha go'aanka meesha ka soo baxay sawdiiday reawdal waxay garab taagan yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya dadaalada ugu jiro in ay noqoto gobolkaasi gobol waxyaalaha lagu sheegay hadda ah in Itoobiya ay wax ka wado inay u muujiyaan madaxweynaha inay garab taageen taas maanta ka turjumaysa waxa kale oo ka turjumaysa baaqi ama qaraarkii ay soo saartay xukuumaddu ay ku ayideen golayaasha qarankuna ay ku soo saareen burinta in maanta reer-awdalka halka fadhiya ay taageersay leeyihiin waan garab taaganahay madaxweynaha xukuumadda iyo baarlamaankaba go'aanada ay soo saareen muujinta maanta aad muujinaysaan waxaan ka mahadcelinaynaa anagoo ah wasiirada golayaasha ku matala reer-awdal isku soo baxa aad samayseen maryaladan xuseen warbaahinta dalsan muqdisho maxkamadda racfaanka ayaa daawadayaal mar kale waxay dhageysatay dacwad loo haysto saraakiil ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya kuwaasi oo lagu soo eedeeyey musuq maasuq faahfaahinta warkan cabdi fataax macalin ilkacsi ayaa eegaya maxkamadda racfaanka gobolka banaadir ayaa maanta waxay dhageysatay dacwad musuq maasuq oo loo haysto eedeysanayaal ka tirsan hay'adda socdaalkii jinsiyadaha xubnaha saraakiisha oo ka tirsan hay'adda socdaalkii jinsiyadaha ayaa lagu eedeeyey inay luunsadeen hantida dadweynaha waxaana eedooda ay soo socotay muddo dheer xubnahan eedeysanayaasha oo ka tirsan hay'adda socdaalkii jinsiyadaha ayaa kol hore waxay ka soo gudbeen maxkamadda gobolka banaadir iyadoona iminka ay dacwadooda ay gacanta ku hayso maxkamadda racfaanka kadib markii xafiiska xeeraaliyaha guud ee qaranka uu racfaanka qaatay dhammaan dacwadihii markaa lagu eedeeyey xubnahan oo ay fasaxday maxkamadda gobolka banaadir gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka banaadir oo fadhiga maxkamadda ka hadla ayaa sheegay
إن له بيو أدي جدا في سكورنتا رسيدي هذا العقبة شذا يسحانشي هذا وحنو محكمة ده وحنو قدوميو شجعي إن محكمة ده رعفان كقبل كبنادر أي فدق حجة أي مدين دونتو دعوة ذها أدا سنياشة سر كل كتر سن وزارة المالية ده يهيا ده السعودة الكجنسية ده قوة الله هستو أدا مسوق مسوق محكمة ده رعفان كقبل كبنادر وحاي قوامسي أربعة صعدة waxay go'aamisay maxkamaddu in la hubiyo dhamaan adeegyada la qabtay ee la xariira fiisa kordhinta ee 2018kii ilaa bisha 4aad 2023kii lagana soo hubiyo hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda waxay go'aamisay in la hubiyo ay qasab tahay rasiidyada la sheegay in ay been abuur yihiin in laga hubiyo cidda keentay rasiidyadaasi hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda waxay go'aamisay in la hubiyo sax ahaanshiyaha rasiidkaas rasiidadaasi lagana hubiyo xafiiska xisaabiyaha guud oo ah hay'adda qaabilsan in rasiidadaasi ay ka soo u qaybiso hay'adaha kale ee dawladda iyo hannaanka uu shaqeeyo sistemka lagu xareeyo dakhliga ee FMS in la hubiyo lana ogaado lacagta ka soo xarootay fiisa kordhinta laga soo bilaabo sanadii 2018kii ilaa bisha 4aad 2023kii lagana soo hubiyo bangiga dhexe madama dhammaan arrimahaasi maxkamaddu ay soo sheegtay ay ku dalbatay fadhigii ay yeelatay 24 bisha 1aad 2024ka ay dhisanayaalna ay ka yihiin howlwadeenno ka howlgala bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda qaybteeda qaabilsan dakhli aruurinta adeegyadaas faldembiyeed la sheegay inuu ka dhashayna ay xiriir la leeyihiin kuna eedaysan yihiin eedaysanayaasha ka howlgalayay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda xiriir toosana uu ka dhexeeyo maxkamaddu waxay go'aamisay in fadhi mid ah lagu soo wada gudbiyo cadeymahaasi si aanay waqtiga loo beeqaamiyo hal marna la wada dhageysto fadhigaasna maxkamadda ayaa soo mudayn doonta oo soo gaarsiin doonta dhinacyada waxaan rajaynaynaa in dhinacyadu fadhigaasi ay goobjoog wada ahaadaan inta fadhigaasi laga gaaraya fadhiga maanta oo ay maxkamaddu ku dhageysanaysay difaaca eedaysanayaasha intaas ayuu noogu egyahay fadhiguna waa inuu xiran yahay asalaamu calaykum cabdifitaac munuurbaynta dalsan muqdisho BQ oo ah xarun loo dhameystiray dhammaan agabyada kala duwan ee isqurxinta ayaa laga furay wadada soddonka gaar ahaan cali kamiin iyo sidoo kale inta u dhexeysa furayaasha faahfaahinta warkan cabdisalaan juule shaakir ayaa faahfaahinaya waa xarigjarka xaruntii saddexaad ee shirkadda BQ Cosmetics oo hoy u ah quruxda iyo bilicsoo celinta jirka oo si rasmi ah looga furay degmada warta nabadda gaar ahaan cali kamiin furayaasha BQ ayaa ka shaqeysa wadamo badan oo caalamka ku yaala dhammaan nafaqooyinka loogu talagalay bixinta iyo nafaqeynta tinta oo ka kooban saliid iyo shaambooyin si dabiici ah tinta u qurxinaya waxyaabaha lagu daryeelo bilicda jirka maqaarka iyo wejiga ayaa laga helayaa xarunta laga furay cali kamiin waxaana heegan ku ah gabdho mutacallimiin ah oo si wanaagsan kuna qancisa kuugu adeegaya qaar ka mid a milkiilayaasha BQ maamulada howlwadeennada iyo marti sharaf kale ayaa goobjoog ahaa xarigjarka xaruntan cusub doctoressa anisa cali xaashi oo ka mid a howlwadeennada BQ Cosmetics xarunteeda saddexaad ee laga furay cali kamiin ayaa ugu horeynba sheegtay in xaruntan cusub loo furay dadka macaamiisha BQ ee degan warta nabadda waxayna sheegtay in macaamiisha heli doonaan la talin caafimaad oo free ah maantay gabagaban oo marayo aasaaskii xarunta saddexaad ee BQ oo hore a uga barateen adeegyada xanaaneynta maqaarka timaha iyo wejiga waxaa usoo dhaweynay macaamiisheena ku xeeran degmada warta nabadda khaasatan cali kamiin beri oo taariikhda ay tahay 4 February waxaa si rasmi u furmi doona xarunteena saddexaad ee BQ waxaana diyaar ku ah anigoo ah Dr. Anisa Cali Xaashi iyo tiimka kale hore a uga barateen inay adeegyadiina ay qabtaan sidoo kale talin caafimaad oo free ah ayaa diyaar ku ah soo dhawaada kastamarkeena ku xeeran cali kamiin waa maadsantihiin ayaan cumar maxamuud oo ka mid a milkiilayaasha BQ iyo ifraa xasan maxamed oo iyaduna qayb ka ah isla milkiilayaasha BQ kuna soo barbaartay waxna ku soo baratay dalka ingiriiska ayaa dhankooda sheegay in xaruntan cusub macaamiisha ka heli doonaan adeegyadii ay ka heli jireen
حرمها كله بي كيو وحا ما انت فرحد انو اح اني سوق بقبوده هولغلينكي حرمتي انا سدحات اي كنت علي دقمة دورت نمدة خاصة علي كمين اس رسمي هافوري دونتا اما شاقضو بلابي دونتا افرت بشالبات اي كوب بيغن مالين احد اح وحان كله ربا عاد انا اقوم هاد عليو دي طوريس انيسا اي افراح oo shaqo balaaran meeshaas ka qabteen goobtaan idin kugu adeegi doono sidoo kale goobtaan waxa idin kugu adeegi doono aan dadkii BKO ay taro ugu barateen adeeg hufan iyo customer service goobtaan waxa kale doontaan BKO li hore ee taleex ama xamarweyne waxa kale jirteen oo kale waxaan idin ku qaabili doono isla dadkii meeshaas idin ku qaabili jire editores anisa iyo farax waxaan leeyahay ku soo dhawaada gacmo furan eegi farax xasan maxamed bahdoon waxaan ku faraxsanahay wax inaan ka mid ahay milkiilaha BKO as the CEO of BKO inta aan BKO ku soo biirin waxaan research badan background-keyga aan ka yara hadlo oo shay barista ah my bachelor-keyga hore further education-keyga waxaan ku sameeyay masters in education muhiimada ugu weyn aan BKO ugu soo biiray waxay tahay BKO products waxaan ku sameeyay research badan iyo waqti badan ayaan geliyay taasoo cadeynaysa BKO products inay 100% chemical free iyo 100% organic ay yihiin BKO cosmetics waxa isku biirsaday gabdho mutacallimiina gabdhahaas oo ku tashay si ay dadkooda iyo dadkooda ay wax tartayeen usoo saaraan waada xarunteena cali kamiin laga furay absalan julosha kuru baahinta dalsan muqdisho warkii waad ka daawanayseen akhyaaray telefishinka dalsan waa naginta warkan warka xiga sida iyo amaana allah Dalsan TV isha wararka sugan.